نميه هو حقال بيونا تات حقال بيونا تات حيد بيونا مركا لغا يبعدو بلا عدم هذا تدور على هو حقال يحيد يغتمر وطولنا غفونا مركو هضليو وداتكو هضليو وإن وحعدكو هضلا وإنو كو هادلا وح كاسور تقرأي أما كاسعوناي أما رؤى بين وحا مطرتو وحاد نبودا هاد الكينا هادا حركتين أو واحد كم بقيهين لو يدي مدينة أنا هذا الشان لكن هاد الكينا ناس وحنا نقوم بغضا مدان قال هايسن أو أه من نوع كاك يا راهي قار وحكام غل من نوع كاك يا راهي غضب يا حمان أرنك أزوح من الغم غضا إن أرنت غضا زيد كاك أنت ماشي واحد لو هي هذا الكيد ولا ماني لو طليانية أو ولا على أه أو حكا الحيين وبد له حبا كان الحيي حبا يسكيو قايدي وحبي سيادي بركي عين كاتا وحي إيه سيادي إنك بيلا لقوم لكن ما يفرين بالي مرة دي وحي أعتر هذين اللي تدي مكوا حيك على قرتنا وحبي هدير بحكم أيوة سيادينا ما يفرين هدي أنا وحلاقو بلما وأنا فلين ولا لك هلا وريج إنه حلو حكي كلام له شرع هذا قبته صلاة دين تين الإسلام كا قبته ما رح دال لك هلا ترسن أو لك هلا لك هلا وريج بلاني وحنا ما قبته على ما قبته ونرى الرعاة وحيل لك هلا وريج لا لك الملكي تاثر تواتا طلبات قررت بل انكم حين سكوها سنة لبنين او طليانية او لبها بلوض الصبار او القبا او ايا او وحوضا لها ايا مدن انت مدت شوقة مركا هاد ليسان يو هاد ليسان ربطا يدوك حبلا بدون إدك أحد بدون أنك أحد لبدو دي بدون قبل ما هلا بدو أحرر بيلي وشوكر صاعي كبا وحي كان وحي ال كان حي تتكو دي بالي لبدو دي لو كان حيان بدو بقى جوب شوكو دي شوكو نور أو تلي داي أو حلا ودي كره وح كان إنه يسكو هاي صنو يعني إنه أفلق عدين يسات لأنه عايز أنا إلى إلى يسب مصاع عدين إيه وعايز عيدة قفل قادين سه يوم أنا الدولة دك قفل قفل قادين سه القدومي هي محكمة ده كل دور يسأل حكوا شيء يسأل أنا لكم ما مقرن إذا كاس عدين إذا كاس عدين القدومي عدنا كبير لابتو in badan buu ka meesha hayay Soomaaliya oo dhan buu gudoomiye u yahay lixda gobol ee Soomaaliland buu gudoomiye u yahay wuxuu cid idinka cid mooyaana wax ka sheegta cid ammaanta buu yeelay laba arag laba hablood oo ilmaadeer oo deer buu xog baayo wax ka dhaxayaana midna dhinac saar midna fugee waxay u jiraa baday ma jiraan dadadiisana maaha shaqadiisana maaha caqligiisana maaha horena looguma arag waxay ku sheeganaa ma jiraan waxaa sidaa kaa u qaadanayna habar dhali weyd alaala kuwada taalin ayaa kuwada soo kuma baada sibaa doonaysa markaa sidii weydiin
ayaa qof walba ciyaabaynaysa cid walba ciyaabaynaysa oo madaxweynuhu ciyaabaynaysa oo gudoomiyuhu ciyaabaynaysa oo reer ciyaabaynaysa oo ruuxaan leenahay xal la wax halka idin ku jira ma jiro ceeb unbaa kororsateen oo ka qaadaysaan ceeb ayuunbaa kororsateen inantana wax laga qaadaya ma jiro waxaa ka dhexeeya ninkee ka dhintay iyo kan nool yahay sharcigu u dhisan xalkooda sharcigu u dhisan sharcigaas u qaybinaysa cid wax laga qaadaya ma jirto cid la dulmaya ma jirto cid la boobaya ma jirto waxaan leenahay warwar bay iska bixiseen ya war waxaa la yidhi hadduu caytaba baa la yidhi isaguba iska warrabay idinku baad iska warrabto caqligiinnuba noo sheegteen iyo fikradaa laga qabtaan iyo fikradaa qabtaan waxaan leenahay waa arrintu waa kale laba mid wa xoolaha iyo waxaa ka dhexeeya nimankaa midna dhintay midna joogo ee caruurahoodii joogaan ee dadkii dhexalka lahaa joogaan iyadoo taa ka hadli maayo shareeca u dhisan ilaah baa wuxuu qaybiyey waxaan ka hadlaynaa aflagaadada aflagaadada ee aa ku eedaysaan ee ilaah wacays gaarsiiseen oo noo soo fadhiisanay salaada sidaa ka hadhi mayno idinkuna dhaafi mayno idinkuna saabixi mayno haddii aad doonaysa haddaad doonaysa inaan kala jid qaadano noo soo fadhiista subeer awalbeen u dhex geynaynaa ya subeer awalbeen u dhex geynaynaa marka waxa weeyaan de wixii a ka heshay baa leedi wixii a ka heshay baa leedi waa laydin soo fadhiisa waa laydin la balmay rag baa idinla hadlay waa wada hadalay ballan baa la qaatay waa laydin sugaayey waa ka baxday arrinta aa dhambaynaa noo xallinaa la yidhi ka wada hadalaa la yidhi waa ka baxdeen marka ka baxdeen ba haddana miidihii intaad kateen dadka ku ceebanaysa anagu idin ceebeen baynu ina baa dhacan idin odhan baynu cid bay wax siiyeena idin odhan baynu waxaan leenahay waxaa la yidhi af caytaba ninkiisu ku yaal baa la yidhi jibril abukarow horena waxbaan idinku tirinay ya waxaan leenahay waa isnaqaadaa inan baan u hirinayna baa leedi xoola hadda ay qocaysan ba lahaa jibril abukarowna ba lahaa laakiin waxaa meesha usoo gashay inan baan u hirinayna hablaha halkaa ka joogtaan iyo maqaankaa ka joogtaan baa la taqaanaa hablaha maqaankaa ka joogtaan iyo halkaa ka jaartaan waa la yaqaanaa xidinimada halkaa ka joogtaan waa la yaqaanaa waa la ogyahay ruuxaan leenaa hadalkii aan kusoo gebagabaynaya sidaa dulqaadan baydu waxba maydaan dhaafin madaxweyne maydaan dhaafin gudoomiye gobol maxakamada maydaan dhaafin ciise muuse maydaan dhaafin wacays maydaan dhaafin waxala waxaad doontaan baa ku hadasheen waxa aad nagu sheegaysaan caddayntoodaanu leenahay waxaana ka sheegaysaan subeer awal dhexdiisa loo soo fadhiista ya idinkuna dhaafin baynu taada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydyahaaga maaliyadeed. waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac aidwan aid si aad noogu xubnaato waw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa
لباتن باد كشوفان كرتا.